السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbixino kooban ayaan ka diyaarinay ciyaaraha saaxiibayaal haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenaan fadlan subscribe noo saar leegta iyo sheerkuna waa noo muhiim waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo isku dayeysa inay laacib tiir dhexaad u ah kooxda Arsenal ay afduubato iyadoo adeegsanaysa hab dhaqaale siiba waxaa la sheegayaa in laacibkan uu yahay laacib laga maarmaan u ah ama se la'aantiis aysan guuleysan karin kooxda lagu magacaabo Gunners ee Arsenal waxaa ka mid wararkeena laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva oo tiir dhexaad u ahaa in kooxda Manchester City ay ku guuleysato Champions League ayaa waxa uu ku wargashay tababarihiisa Pep Guardiola inuu iska bixi doono xagaagan kooxda lagu magacaabo Sky Blues ee Manchester City u hogaamiyo tababaraha khabiirka ah ee Pep Guardiola waxaan saaxiibayaal faaqidi doonaa labadan warood oo ah warar waaweyn maadaama ay majaladaha caalamka oo dhan beejkooda hore ay saaran yihiin warka la xiriira laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva oo iskaga tegi doona kooxda Manchester City saaxiibayaal waxaan ku horeyn doonaa laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester waxaan ognahay muhiimadda gaarka ah uu leeyahay laacibkan kooxda uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola laacibkan wuxuu ahaa laacib aad u firfircoon Champions League kulmadii la dheeliyay wuxuu kulankii Real Madrid ay la dheelayeen oo goolal saameyn badan ku lahaa uu sameeyay laacibkan lagu magacaabo Bernardo Silva marka Bernardo Silva wuxuu yiri sanad walba koob qaad challenge kalaan fiirinayaa buu yiri oo waa iska dhex baxaya kooxda Manchester City maadaama waqti badan uu la soo joogay ilaa 5 sano uu la soo joogay Bernardo Silva iska baxaya buu yiri saaxiibayaal waa intaas iga eg tahay marka wuxuu rabaa inuu challenge kale u bilaabo laacibkan lagu magacaabo Bernardo Silva khiyaar waaye Bernardo Silva nin wax laga qaban karo ma aha saaxiib waxaa loo badinayaa kooxuu aadayo Barcelona ama Real Madrid oo loo badinayaa boqolkiiba adiga konton baa la siinayaa in Real Madrid ay doonayso Barcelona laakiin waa laacib aan laga maarminba Manchester City haddaysan dakhli badan iyo lacag badan aysan sheegin laacibkan wuxuu ku noqon doonaa mid saameyn ku yeelan doona sadaha soo socda dhagaystan ku weyn baa hadlaya marka waxaan ku idhi ninkan saameyn weyn ku yeelan doona kooxdan hadduu iska tago kooxda lagu magacaabo Manchester City waxaan ku ogaa in kulamada uu maqan yahay Mahrez ay ka jiifto Foden ay ka jiifto garab baa laga soo dhigaa raacashadiisa tab waaye ninka raacashadiisa sababta ciidamada uu ninka leeyahay waa raacashada xaggaasuu dhigtay baan ku ogaa nin saas u ordaya goynta lagama qaadi karo waa allah ninka imtixaansana Bernardo Silva nin imtixaan weyniyo nin imtixaan weyn Manchester City way tiri doontaa hadduu iska baxo kooxdan haddaysan lacag iyo shaah badan haddaan loo sheegin iska bixi doona xaqiiqdii waa nin laacib ah waa nin rabo inuu tijaabiyo koox kale oo kooxdan iskaga dhex baxo ayaan rabaa macnaha inkastoo kooxda lagu magacaabo Manchester City aysan wax badan mutibin wax badan ma mutibinba waxaa baxay Sterling baa baxay Jesus baa baxay Sane baa baxay Weera baxay Cancelo baxay laba tibin tagtaye yaa ku tabay weeye kooxdan hal qof ah ay tabayso sababtoo bedelkoodii oo sharaf leh bay haystaanba waxay wax tagaanba bedel sharaf la haystaa ay tabayaan waa mayade hal qof ay tabayaan anay u baahayeen ma jiro waxaan kaloo saaxiibayaal fiirin doonaa kooxda Manchester United oo weerar ba'an ku soo qaaday Arsenal sanadkii dhawaa ku ogeydeen 10 bilood soo haysa weerarka Premier League inta yarta ahayd uu ka maqnaa William Salimu dhulka ku dhuftay baan ku ogaa wax ay la joogtay ma leh waxay ciyaaraysay iyo wax ay dheelaysay lama aqoon hadda William Salima oo la'aantiis ay Arsenal socon weyday
hadda waxaa la yidhi lacag taasaa adeegsanna dhigay Manchester United taas ya Arsenaley anaga lacag haysana Arsenal hadda leedahay naga daaya mid yeelayno qaylo marka weli Saliima xaaladiisu caadi maaha haddii aysan Arsenal ka siixan sanadkan dhexdiisa aysan ka siixan heshiis ka siixan ninka waa ku daayay bishii 350 kun baa loo sheegayaa yaa Trafford buu ka degayaa marka Arsenal hadday ninka u baahan tahay oo ay rabto ninka inuu la soo joogo waa inay lacag bixisaa lacag ku dhaa meeshan lacagaa taalla qofkaas waa shaqaysanaya meeshan baryo ma aan shaqaa taalla adeer macaane marka Arsenal aad bay maanta ugu horeysanta naadi weyn ka lacag badan lacagtaas kale bixin kara asal wax ognahay inaysan koox macnaha dee lacagtaas kale awoodi karaysan ahayn ama ka bakheelaysa marka saaxiibayaal wararkeenii intaasay ku ogyihiin haddii aad tahay saaxiib ilaa intaa la soo joogay fadlan subscribe noo saar leegta iyo shartuna waxay noo horumarinaysaa fideoga ku maasantiin saaxiib la jaanqaadkiina